بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وقهرين وحن هلكن كسلام يا مدحوينه إن جمهورية الصومالان مدحوين موسى بيح عبدي كلها وزير هذا سعيد وزير سعيد سلوب وزير سلابان علي كوره وزير هراء صاحبك عبد الله محمد دعالي تليها عيدا كأسلوب بليسك الصومالان حلبان نظا صاحب كي قدوميها قبل كمرود الشيح محمد مرت الشرف تا هل كان فردي ذا وحن هل كان سيجار أسلام يا علم دين وأن أسلام يا شيخ محمد آذن عدولة حفظه الله وولالك يا ومالين أولادنا الوضع قري halkan maanta xafladan bilaan waxaynu isku nimid inaynu marka hore ilaahay u mahadnaqno ilaahay isku keenay inagu caafimaad qabna oo amni ku sugan marka labaad waxaan jecelahay halkan inaan fursada uga faa'iideysto oo mahad ballaaran oo aan la soo koobi kareynin aan halkan uga gudbiyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha hawlwadeenadooda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha maxamed cali daarood iyo ku xigeenkiisa runtii maamulku waa isku dhiib nin walo soo qabtay anigoo yar wakaaladda biyaha waxa haysan jiray allahu naxariista ah cali talyaani ayaan ku soo gaadhay intii dambe dalka waan ka maqnaa laakiin markan soo noqday ilaahu naxariista cali asad iyo axmed cali oo halkaas soo fadhiya iyo injineer cabdikariim iyo maxaan ku dhahdaa maxamed cali daaroodo maanta jooga intaba maxaan ku dhahaa waa la soo shaqeeyey tala wadaagna waanu lahayn nin walba wuxuu soo qabtay waa qor isku dhiib oo way muuqataa maxamed waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oon ugu hambalyeynayaa ilaahay baa xadiiska ahaa man laa yushkuru annaas laa yushkuru allah waxa weeyaan inaynu ninkeenna maaha marku dhinto u mahad celinaa intuu nool yahay waa inaynu u mahad celinaa oo aynu garab istaagnaa mudan madaxweyne laba arin ayaan kaaga mahad celinayaa midda koowaad waxa weeyaan marka laga hadlayo maamulka waxa la yidhaahdo continuity of leadership baa jira nin haddii meel loo dhiibo oo muddo u hayn kari waayo oo kolba la bedelo ma sal dhigto oo lagama helo midhihii la doonayey organisationkaasi inuu maxamed helo waqti uu ku fakiro oo toban halbeeg oo laga eego marka laga hadlayo maamulka iyo maaraynta biyaha sideed ka mida wuu fuliyey hadday noqoto maxaan ku dhahdaa water supply-gii hadday noqoto dhinacii bidqabkii biyaha hadday noqoto technological innovationskii oo run ahaantii maanta technologyga halkaa lagu soo bandhigay dalalka isticmaala ay kooban yihiin hadday noqoto financial planning sidii maaraynta maaliyadda loo sameynayay wuxuu base u dhigay maxamed credit scoreka ugu wanaagsan ee maanta shirkad maahay hay-ad dowladeed ay yeelanayso ee bangiyada ay wax ku eegaan inuu ka dhabeeyo waxaan halkan uga mahadcelinayaa ninka muxsinka ah magacayga ha la qariyo buu yidhi ee dhaamka ah quruxda badan leh ee aynu arkayno dhisay jazaakum allahu khayran baynu laana inaynu u dacayna waajiba ganacsadaheenna maanta meel wanaagsan baynu maraynaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaynu u baahannahay dadkii halkaa ka wada hadlayay qof waliba wuxuu u mahad celinayaa waxa weyaan ilaahay ilaahay nabadgelyada ina siiyey ilaahay inagu sugay dad walaala ah oo isku caloolfayow inaynu noqonno doorashaynu galaynaa kii helaaba waa inaan keeni
walaaltinimadeen ayaan u baahan inaan xoojino oo isku calaamo samaano mudan madaxweyne oo dadan ugu tahay oo kaaga mahadcelinayno madaxweynuhu ilaahay hadaye maalintii maxamed cali taaroodintu nala soo hadlay ayuu damcay inuu dhaamkaana geeyo madaxweynuhu wuxuu yidhi war dhowr nin oo ganacsadaan hayno ila sug buu yidhi markaanu meeshii tagnay si sharaf iyo karaama ku jirto ayuu noo soo dhaweeyey gurigiisii buu nagu soo dhaweeyey si kalgacaltooyo iyo helnima ay ku dheehan tahay wax kale nagalama hadal war dadku waa ooman yihiine waa aragtaa ninkaasi wuxuu qabta eh waxaan idinkula dardaarmayaa idina inaa qabataan maaha wax walba in la siyaasadeeyo waxqabadka qofka bini aadamkii markuu waxqabto waa in loo mahadceliya mudan madaxweyne waanu kaaga mahadcelinaynaa wa jazaakum allahu khayran baanu ku leenahay waxaan leeyahay maanta wax badan baynu qabsannay laakiin weli qabyo fara badan ba inoo taagan magaaladan hargeysa marka la eegayo demograafiga ama waxyaabaha koritaankeedu waa magaalooyinka ugu koritaanka badan leh caalamka ama afrika ka mid tahay waxaynu maanta u taagannahay oo aynu leenahay wakaaladii biyaha biyihii aynu cabaynay ayay qaybo ka mida magaaladeenni gaarsiisa weli ma wada dhammaystirna insha allah waynoo dhammaystirmi doonaan ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu aragno walaalkeen maxamed cali daarood oo dhammaystir riyadeenna waxa mudan madaxweyne inoo xiga warshaduhu biyay u baahan yihiin dhaqaalaha haddaynu kobcinayno waxa abuura dhaqaaluhu waa warshado dowladii ma abuurta shaqo waxay abuurtaa jawi lagu shaqeeyo enabling environment waxa la yidhaahdo ayaa abuurta tii industrialka weli waynu harsantay labadaa hayaan baynu sugayaa waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsanno madaxdeenna aynu garab gallo aynu u ducayno aynu wixii ay qabteenna ku ammaano ilaahayna waxaan uga baryaynaa in insha allah himilooyinkeenna uu inoo dhabeeyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu